shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa shir sharciyeed ay ku qabteen xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera si ballaaran ugu soo dhaweeyay guddiga maamulka magaalada Berbera ay u magacaabay in ay la shaqeeyaan maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Shaqaalahani waxay sheegeen wax badan ka tari doonaan guddidan loo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera hawl socodinta iyo shaqo maalmeedka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Mas'uuliyiintaasi wakaaladda biyaha magaalada Berbera oo hadalka u kala dambeeyay dhammaantood waxay isku raaceen in xilligan loo baahnaa guddi horumarineed oo la shaqeysa maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Hore mahad Ilaahay baa iskale marka xiga waxaanu halkan ka hambalyeen inaan u bogaadin inaan u taageersanahay golaha deegaanka degmada Berbera iyo maayirka wakaaladda biyaha annagoo ka soo horjeedna wasaaradda biyaha iyadoo ay duruufo adagi intii imika wasaaraddu gacanta ay ku haysay ee ay maamulaysay wakaaladda biyaha ay dhibaato ugu fulayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa golaha deegaanka iyo maayirka go'aanka ay gaareen wasaaradda intay nahaystay wakaaladda xukumeysay wax dhibaato ah mooyaan dheefkan ma naqulin waxbaana ugu may soo kordhin. Go'aanka ka soo golaha deegaanka gaareen waan ku taageersanay, laakiin intay ka dambeysay imika waqti aan ugu dambeeyay waxaad moodaa in barobalkii si siyaaday oo wasaaraddu waxay maanta go'aankeedii marayeen muddo 7 cisha laba maareeyay laba ku xigeen iska soo daba magacaaban xaaladii markaa waxaan qonaysaa caynkaana waxaan u aragnaa de wasiirku inuu taagay hadaan aniga ay qancin qofkii meesha geeyay hadaan aniga ay qancin joogi maayo. Maamulka wasaaradda maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaaleeduna waxay u egmay yihiin inay qanciyaan bulshada Berbera uu shaqeeyaan, laakiin uma egmana shaqsigana looma egmado inuu shaqsi qanciyo. Waxaan ahay kontokii iyo toddobadii baan shaqada biyaha galay, intaana waa shaqeynaya, ilaa imikana waa shaqeynaya. Wasaaradda waxaan la yidhaahdo maqal mooyaane weli maanaan arag, waxay noo qabatayna maanu arag. Marka waxa weeyaan hadda waxaba inoogu sii daran tahay in ay nagu bilowday waxaanan haddii midankeeda leeyahay haru arag. Berberina waxay ku nooshahay biyaha, waxay ku nooshahayba waa biyaha. Biyahana haddii calqarada geliyo waxay noqonaysaa mushkilad weyn bay noqonaysaa. Raxmaan raxiim, halkan waxaan ka hadlaynaa anaga shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera. Markaa waxaan taageersanay go'aanka ka soo baxay golaha deegaanka, annagoo ka soo horjeednay wasaaradda biyaha, waayo wax waxtara iyo wax kale tolano mayso. Markaa waxaan taageersanahay go'aankii maareeyaha iyaga iyo maayirka isla qaateen ee golaha deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah qasnajiga wakaaladda biyaha Berbera, halkan waxaan ku cadeynaynaa inaanu taageersanahay golaha deegaanka. Guddidii ay noo saareen aanu la shaqeynayno wasaaraddana totalis aanu kaba soo horjeedno, wax allaale iyo waxay wasaaraddu noo qabataana aanay jirin. Allaha ka yeelay mishiinna kuma isoo korrin wakaaladda. Marka waxaan taageersanahay golaha deegaanka iyo maayirka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maayirka degmada Mr. Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Mr. Kayd. Magaalada Berbera sidoo waa magaalo xasaasi ah, waa magaalo xeebeed, uma baahna cid wakaaladdeeda iyo biyaheeda isku qabsata. Anagu bulsho ahaan markaanu cabadi ka muujino biyaha waxaanu tagi jiray bariga hore dowladda hoose, halkaas aanu uga cabi jiray anaga noo dhoweyd. Wasaaradda anagu ma qaban karno, ma tagi karno. Marka maamulka ku soo celiyay golaha deegaanka gacantiisa biyaha aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.